shanilabaatan kii maarso ee sanadkan 2020 Soomaaliya waxay guul taariikhi ah ka gaartay geedi socodka deen cafinta kaas oo bilowday sanadkii 2015 iyadoo noqotay dalkii 73aad ee gaara marxaladda go'aan qaadashada barnaamijka hibig loo yaqaano Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay cafiyeen 695 milyan oo dollar oo ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyagoo intaasii ku daray in inta dhimma la cafin doono marka ay Soomaaliya si guul ah ku gaarto barta gunaanadka muddo 3 sano gudahood ah. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isna shaaca ka qaaday inuu cafiyay malaayiin dollar oo uu ku lahaa Soomaaliya. Dalalka ku jira Paris Club waxay iyaguna cafiyeen 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid ah deyntii ay Soomaaliya ku lahaayeen deyn bixiyayaasha ku boobay naadiga Paris Club. Haddaba maxay arrintaasi uga dhigan tahay Soomaaliya? Maxayse yihiin deymaha lagu leeyahay dalka? Goorma ayuu bilowday geedi socodka deyn cafintu? Maxaa caqabadaha oo laga soo maray intii lagu jiray wajiga koowaad ee safarka deyn cafinta Soomaaliya? Tan iyo markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, dowladihii hore ee dalka soo maray waxay heshiisyo laba geesood ah iyo kuwa dhinacyo badanba la galeen dowlado iyo hay'ado caalami ah si loo maalgeliyo ujeedooyin kala duwan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho intaba. Iyadoo Soomaaliya deyntii ugu horreysay ay ka heshay midowgii Soofiyeeti sanadkii 1962, muddadii ay dalka ka arriminaysay dowladdii militariga ahayd Soomaaliya, waxay isku hawshay fulinta mashruucyo horumarineed oo qayb ka ahaa barnaamijkii maalgashiga dadweynaha ee dowladdii kacaanka. Iyadoo dhaqangelinta mashaariicdaas ay keentay inay Soomaaliya soo amaahato lacaga malaayiin dollar oo deyn ah. Deynta dowladdii Soomaaliyeed ee marba jirtay iyo deynta qaadatay, dowladdu way tagtaa laakiin waddanku meeshii uu yaallaa. Deyntii ugu horreysay waxaan qaadanay, ruushkan ka qaadanay deyntii ugu horreysay 1916 ayay ahayd. Tii ugu dambeysayna 1990 ayay ahayd. Intii intaa u dhaxaysay wixii la qaadanayay ahayd ayaa ma garanaysaa ayaa deyn inoogu noqday. Deymahaasi waxaa lagu falayay mashaariic wax la yidhaahdo inagu aan lahayn, ama mashruuca sonkorta ha noqoto, ama mashruucii dharka soo saarayee Balcad ha noqoto, ama wadooyinkeena ha noqoto, ama biyo xidheenada ha noqoto. Mid waliba mashruuc bay ku salaysan tahay oo ku identify garaysan tahay. Mashaariicda lagu maalgeliyey lacagta deynta ah waxaa ka mid ahaa mashruucii lagu dhisay jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyo dhismihii jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaa iyadana lacagtaas looga faa'iidaystay mashruucii lagu dhisay dekedaha Xamar iyo Kismaayo, warshaddii kalluunka Laasqoray, warshaddii caanaha ee Xamar, iyo mashaariic kale oo xooggooda u badnaa wax soo saarka dalka iyo tacabka beeraha oo aan ka xusi karno mashruucii bambeelmada iyo muuska. Deymaha meesha ugu quruxda badan ay ku baxday waxay ahaayeen beeraha. Mashruucii bambeelmada la dhihi jiray, muuska, waxay u badnaayeen wax soo saar. Nasiib darro, qaarkood waa fulin, qaarkoodna ma aysan fulin. Intii lagu jiray sanadihii 80-meeyadii, dowladdii kacaanka waxa ay la kulantay dhibaatooyin ka hor istaagay bixinta deyntii lagu lahaa Soomaaliya, taasoo dhalisay inay marba marka ka dambaysa sii kororto deynta, isla markaana ay ku dhacaan ganaaxyo iyo dulsaar ka badan intii deynta lagu qaatay. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay rajadii laga qabay in deynta la bixiyo, waddankuna wuxuu galay dagaalo sokeeye iyo burbur baahsan. Ka hor intii aan la cafin deynta Soomaaliya, tirakoob lagu sameeyey cadadka rasmiga ah ee deynta waxa ay gaaraysay 5.3 bilyan oo dollar, iyadoo dowladaha iyo hay'adaha deynta lehna ay kala ahaayeen dalal ku midoobay naadiga Paris, dalal iyo ururo aan ahayn naadiga Paris, iyo hay'adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha adduunka oo marka la soo gaabiyo loogu yeero IFIS. Waxaan filayaa imika haddii la isku gageeyo kala badh inay tahay lacagtii hore la inaamahayo, kala badh kalena dulsaar yahay. Lacagta markaad wasaxayso waxna waa dulsaaro faa'iidada weyaan faa'iidada, waxna waa penalty oo waad bixin weyday, waxaa ku soo saarmaya qaraamad baa ku saarmaya. Wixii oo dhan la isku geeyey ayaa markaa waxay noqdeen 5.3 bilyan inaan iska bixinay noqotay, inaan maa bixin kari weynin. 21 sano kadib, Soomaaliya waxa ay ka baxday ku-meel-gaarnimadii ay muddada dheer ku soo jirtay kadib qabsoomidii doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa iyo kuwii madaxweynaha oo markii ugu horreysay lagu qabtay dalka gudihiisa. Tallaabadaas oo xoojisay aqoonsigii beesha caalamka u haysay
dowladda Soomaaliya suura gelisayna la falgalka iyo xiriirka Soomaaliya ee beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Inkastoo Soomaaliya dib loogu soo dhaweeyay inay xubin firfircoon ka noqoto sanduuqa lacagta adduunka, haddana weli uma qalmin kaalmo dhaqaale inta laga cafinayo deyntii muddada dheer soo jiitamaysay. Taas beddelkeeda, hay'adda IMF waxay ballan qaaday taageero farsamo iyo mid la talin oo ku aadan hannaanka maaliyadda dalka. Awooddii dhaqaale oo aad u yarayd awgeed, dowladda Soomaaliya waxaa ku adkaatay bixinta deynta lagu leeyahay dalka, waxayna wadaxaajood markii ugu horreysay tan iyo 1989 la gashay hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka si deynta looga cafiyo iyadoo laga faa'iidaysanayo hindisaha lagu taageero dalalka saboolka ah ee aan deynta iska bixin karin, hindisahaas oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HIPC. HIPC oo ah marin ay si wadajir u unkeen hay'adaha IMF iyo Baanka Adduunka sannadkii 1996 ayaa u sahlay dalal badan oo ka horreeyay Soomaaliya in laga qafiifiyo ama laga cafiyo deyntii saarnayd kadib markii ay si buuxda u soo dhammaystireen shuruudo ay fulinteeda kormeerayso hay'adda IMF. Waa waddo la maro weeyaan. Waddadana cid waliba iskama mari karto, leanna qof walba wuu jeclaan lahaa in deynta laga dhaafo. Laga dhaafi maayo, laakiin hab baa loo baahan yahay, conditions baa loo baahan yahay, shuruud in la fuliyaa loo baahan yahay. Shuruudda ayaa waxaasoo dhan baa la isla gartay. Waddanada qaar baa dhibaato ku dhici, way iska bixin kari waayey. Dhibaatada hadda ayay u keensadaan oo financial management uu kharriban yahay, si looga dhaafa way adag tahay. Qaadaa dembiga gelin weeye. Laakiin haddii ay ku dhacdo dhibaatooyin kale waaweyn oo aan laga soo kaban karin, waddan islaayay oo kale sidii keenoo kale, waddan dhaqaalihiisiba dhulka galay oo iska bixin kari waayey. Laakiin sidii kale doonaya inuu tallaabooyin qaado. Waddanadu markay noocaasoo kale noqdaan, adduunka isku wada xidhan waxa la leeyahay. Waddankaasi hadduu saa sii ahaado, dad baa ku dhimanaya oo ku leecanaya, waxa lala qabto waa adduunka isku imani mara. Arrinta deynta waa arrin aad u culus ahayd. Intii muddo dheerna way qaadatay. Dowladdii ka horreysay ayaa soo bilowday in heshiis la gasho hay'adaha caalamka, hase yeeshee dowladdan 2017 marka ay soo istaagtay, shayga ugu horreeya ishor dhigta waxay ahayd markii la arkay deynta Soomaaliya lagu leeyahay inta ay dhan tahay culayskeeda, in ay marka heshiisyadii caalamka aan la galay sida ay yihiin in loo fuliyo. Geeddi-socodka deyn cafiska Soomaaliya wuxuu soo bilowday bartamihii sannadkii 2015, markaasoo hay'adda lacagta adduunka iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ama xeer nambar 4, kaasoo socday muddo dhowr sano ah, kadibna soo maray heerar kala duwan oo 4 marxaladood gaarayay. IMF World Bank waxayna soo hordhigeen 84 shuruud shardi ah. Waxyar maahan, 84 shardi ayay ahayd dowladda Soomaaliyeed inay ka tallaabsato si ay u soo gaarto meel lagala hadli karo in deynta laga cafiyo. Hay'adda IMF oo xil iska saaraysa garab istaagga dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay dhismihii guddiga farsamada deynta Soomaaliya si ay ugala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya siyaasadda deyn cafinta, iyadoo la raacayo barnaamijka korjoogteynta shaqaalaha loona soo gaabiyo SMP. Kadib dadaallo ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka u gashay fulinta shuruudihii barnaamijka SMP, Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay si dardarle u hagaajiso maamulka maaliyadda dalka, gaar ahaan kordhinta dakhliga canshuuraha dalka, xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, kor u qaadista miisaaniyadda dalka si ay bulshadu u hesho adeegyada ay dowladda uga baahan tahay, loona bixiyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka. Waxay kaloo dadaalladaasi suurtageliyeen dib u howlgelinta waaxyo dhowr ah iyo goobo kale oo muhiim u ah howlaha wasaaradda maaliyadda, oo ay ku jiraan 5 xarumood oo lagu qaado canshuuraha dalka iyo dib u dhisidii xarunta ciidamada ilaalada canshuuraha berriga ee turubataariyada. Sidoo kale waxaa dib loo howlgeliyey waaxda maamulka hantida maguurtada ah ee qaranka Soomaaliyeed. Horumarradaas la gaaray waxaa suurageliyey kadib dhabar adayg ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda si loo fuliyo shuruudaha ay ka mid ahaayeen qaadista canshuuraha berriga, badda iyo cirka ee ku waajibay cid kasta,
إن شركة أما هيئات عن عشور بحين أيسن هيلين لون عصبون أيسن شتي أما قندراس دولذيد إن مشار عن لسين شغالة دولذيد أو كونت حسابات عن كل هين بنجيات الدلكة وحكلا أو شروطها كمدها إن هيئات عالم كلود ديره وربحنا ده الحرير ده غلها دلكة لنا به هي حساب شركة دولدة كدي مركة أي مرتوع عن سحنتا هنتي دور كقرنكا سد حسن أورتي بن سفي عن صفو مركة هوري واسوس صعنا بشغوين كوري بجيل دولدة oo dawladdi ku reeso qabatay ba jira laakiin marka buurta real sida wanaagsan u fanaanay ee fulay waxay bilowgii 2017 ay ahayd si loo gaaro higsiga la jaanqaadka caalamka xukuumadda Soomaaliya oo wada shaqeyn dhow ka helaysa gudiga dhaqaalaha ee baarlamaanka waxay diyaarisay gudbisayna dhowr shuruuc oo la xiriira dib u habaynta maamulka maaliyadda sharciyadaas oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa kamid ah sharciiga maamulka maaliyadda sharciiga maamulka dakhliga sharciiga furdooyinka waxa kale oo la meel mariyay sharciiga iibka qaranka oo dadweynaha u suura gelinaya in loo sinaado mashruucyada dawladda si daahfuran loogu tartamo arrimahaas marka shuruucda ah waxa ay qayb ka qaadanayaan hufnaanta maaliyadda dalka shuruucdu waxay ka qayb qaadanayaan oo kale in la helo hay'ada isdheelitiraya oo dhanka maaliyadda ah oo aan qof ama institution gaar ah aanu maamulayn waa nasiib wanaag waa farxad waa dadaal ay dowladda iyo madaxda iyo dadka Soomaaliyeedba ay qayb ka ahaayeen kasoo fulinta shuruudaha IMF iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah waxay dhinaca kale talaabooyinkaasi horumar ballaaran gaarsiiyeen xoojinta dawladnimada iyo maamul wanaagga gaar ahaan hagaajinta maamulka maaliyadda iyagoo kordhiyay kobaca dhaqaalaha dalka sidoo kalena badiyay aaminka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ku qabaan dawladda Soomaaliya sidaa ogtahay isbeddel weyn ayaa ku yimi xagga ururinta dakhliga laga soo bilaabo 2017kii ilaa iyo haddana inuu joogno tusaale ahaan markaan ku siiyo 2017kii dakhliga soo xirooday ee gudaha ka soo xirooday wuxuu ahaa 204 million 2018kiina wuxuu ahaa 189 million 2019kiina wuxuu ahaa 292 million taas waxay ku tusaysaa isbeddelka baaxadda leh ee ku socotay kadib markii la sameeyay in si buuxda dib u habeyn loogu sameeyo habka dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga intaba nidaamka xakamaynta qarashka wuxuu xadidayaa isla markaana hubinayaa qarashaadka ka baxaya qasnada dawladda si aysan u dhaafin miisaaniyadii la ansixiyay iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladda soo gudbinayaan ku talagal qarashaadka ay tahay in la bixiyo arintaasi oo ay dawladdu kaga kaaftoontay qaadashada deyn cusub oo ka hor imaanaysa shuruudaha deyn cafinta muhiimadda ugu weyn waa xafiiskan xisaabiyaha guud uu ka shaqeeyo waxay ahayd commitment control wax leeyahay commitment control-ka wuxuu xadidayaa wasaaradaha inay iska gelin qarash deynta iska soo qaataan hanala ka bixiye ayna dhihin deynta intayna gelin ka hor waa inay hubsadaan maxaa heli karta oo qarash FMS-ku waa sistemka ugu weyn ee ay wasaaradda maaliyaddu hirgelisay si loola socdo xisaabaadka dawladda oo ay ka mid tahay xogta dakhli aruurinta deeqaha ka yimaada caalamka iyo bixinta qarashaadka dawladda iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dawladda federaalka ah payroll-ka waa samee waa saxna wax walba hadda mushaaraadka dawladda cid aanan payroll ku jirin mushaar ma siino qofkaan payroll ku jirin waa celinay waxaan aanan payroll soo samaysay waa aragteenu eedo badanaa lagu galaayo dad badana miisaaniyada ka qaylinaayo canshuurihii la qaadayo dadkii canshuurtii iloobay oo iloobay canshuurtii dawladda in la soo hayo waxay ahayd dagaal adag ee dawladda Soomaaliya oo gudanaysa mas'uuliyaddeeda ka saaran kordhinta dakhliga gudaha waxay xoogga saartay hagaajinta nidaamka dakhli aruurinta taasoo ku siyaadisay 257 million oo dollar oo ka dhigan in ku dhow 100% dakhliga dawladda wuxuuna kororkaasi intiisa badan ka imaanayaa dakhliga kasoo xarooda adeegyada ay dawladdu bixiso waxaa sidoo kale kordhay dakhliga dibadda ka yimaada oo ay deeqbixiyayaasha caalamku ku taageerayeen miisaaniyadda dawladda iyadoo xukuumaddu ku dadaashay in dhammaan lacagaha lagu soo qaado magaca Soomaaliya ay soo maraan qasnada dawladda ee bangiga dhexe maaha wada ku dakhli la'aan ganacsi guud ahaan dhaqaalaha wadanka
وحوي كم بدلين لكن وحش بدل وحوي ديسيبلين كأيو قاب كمانجمنت جاي مامولك وشقينيو وحال وجو لستي إن إسبدل الغصم أيو قاب لسمات كميسانية ده يدو لو وافجيه صدح ذقلا أي دولة ده وحقيقة أنا للدياري لا ندق إنجليزي سياسة وذا قد دخل قد دولة ده هي دولة قبل ديضة سيدو كلا وحا ميسانية ده لسكولا قابي قابك الشقوين كدولة ده أي أكلا قرشي سيهين دادالك يحوغنا أو أي وسارة مالية ده يقودهان دولة ده صومالي يقليين كاميرا دالينتا قيدي سعود كدين عفينتا وحو رجوه ناكسان إيه ففالو قليي مستقبل كدالك يدو صومالي سيان لفيلين أي قول أغصو بحضي سيديتني سيديدي شروضوض ايه كوحسنا برنامج كا SMP سونا قارتي دماغت كا وجيه كواد ايه برنامج كا دين عفينتا My name is Kristalina Georgieva. I'm the managing director of the International Monetary Fund. I want to congratulate each one of you on this momentous occasion. Your collective commitment to reforms has brought Somalia here to the HIPIC decision point at a very difficult moment for the world. I recognize that what you have done has not been easy. The international community stands with you as you continue the journey to bring greater prosperity to all the people of Somalia. Bangiga adduunka iyo hay'adda IMF ayaa si wada jir ah u qiray inay Soomaaliya qaaday talaabooyinka lagama maarmaanka u ah bilaabashada deyn caafinta iyagoo ka cafiyay adduun dhan 695 milyan oo dollar oo ah deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Deyn bixiyaasha ku midoobay naadiga Paris Club ayaa iyaguna ka cafiyay 1.4 bilyan oo dollar taas oo ka dhigan boqolkiiba 66 deynti ay ku lahaayeen Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isna shaac ka qaaday inuu cafiyay malaayiin dollar oo ku lahaa Soomaaliya kadib markii ay dawladda Ingiriiska iyo midowga Yurub si buuxda u bixiyeen 122.5 milyan oo dollar, taas oo Soomaaliya u suuragelisay in laga dejiyo cunaqabataynta dibna u bilaabaysa isdhexgal buuxa oo dhexmara bangiga iyo Soomaaliya. Maxaan ka faa'iiday deyn cafiska? Maxaan ka faa'iiday? Deynun baa la cafiyo, ma leenay maxaan faa'iiday? waxa uu horeeyay aan faa'iidnay oo doonayo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa weeye inaan intaan dadka la fadhiisano wax la saxeexano waxa la saxeexanay siduu ahaa aanu fulino yaa dadka faa'iid in layna aamino yaa walaal Soomaalidu waxba saxeexeen laba sano horteed waxa ay saxeexeen siday ahaayeen bay u fuliyeen laydaaw ta ugu weyn ugu importantna ta ugu faa'iido badan waa taa iyada taatay hadda waxaa la noo furay in adduunka deeqayna siiyaan inayna aaminaan awal lacagaha waxaa lagu dhiibi jiray mashaariicda adduunyada kale in inaga layna soo mariyo ayaynu faa'iidnay. Waxaynu faa'iidnay in kab miisaaniyad layna siiyo boqolaal milyana in layna siiyo. Guulahaas isdaba joogga ah waxay suurageliyeen inay hoos u dhacdo deyntii lagu lahaa Soomaaliya loona furo albaabada caalamka si ay u hesho lacago lagu taageero dowladda iyo inay xubin buuxda ka noqoto hay'adda damaanad qaadka maalgashiga caalamka oo ka tirsan Bangiga Adduunka si loo dhiirigeliyo maalgashiga Soomaaliya korna loogu qaado xasiloonida iyo horumarka dalka. Shuruudihiina lagu xiray oo dhan markaan fulinay adduunka inuu na aaminay maanta dowladda Soomaaliyeed maanta codkeed in la maqlaayo oo hay'adaha caalamku ay dhageysanayaan waxaa ila marka hore waxaan ahayn dad dhuunta ka xiran la hayo deyn lagu leeyahay aan hadli karin oo cabbiran. Maanta codkayaga adduunka waa laga maqlay gaar ahaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka gacanta ku hayo. Hadda waxaan u soconnaa inaan gaadhno deyn cafin dhammaystiran oo ah deyntii saad og tahay in kala barh ku dhow waa la cafiyay. Inta kaletana waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo ECF. waxaa ku jira qorshayaal la rabo inay dowladdu fuliso siyaasado iyo dib u habeyn iyo dib u qaabeyn xagga maaliyadda xagga maaragtay istaraatiijiyada dhaqaale ee dalka. Waxaa ku jira shuruudo hor leh. Shuruudaha hor kale waxaan ku rajaynayaa sidii aan kuwii hore uga soo baxnay inaan uga soo baxno.
si ay Soomaaliya u gaarto marxaladda gunaanadka ee hindisaha HIPC una hesho deyn-cafin dhammaystiran, waxaa laga rabaa shuruudo kale oo hor leh ayna ugu weyn yihiin dib-habayn dheeraad ah oo lagu sameeyo maamul wanaagga iyadoo la raacayo barnaamijyo ay diyaariyeen hay-adaha IMF iyo Bangiga Adduunka. Hirgelinta ballanqaadyadii lagu heshiiyey wejigii kan ka horreeyey ee go'aan qaadashada iyo in ugu yaraan hal sano ay dowladdu hirgeliso joogtaysana istaraatiijiyadda yaraynta saboolnimada ee kal hore la isku raacay. Iyadoo ay jiraan caqabado amni, kuwo siyaasadeed iyo isbeddel ku socda cimilada adduunka, Soomaaliya waxay ku adkaysatay dhammaystirka dib-habaynta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta maamul wanaagga si loo gaaro dib u kabasho dhab ah lana jaan qaada caalamka intiisa kale. Waddo dheer baa la soo qaaday, adkaysi iyo dulqaad ayaa la soo maray. Waan u mahadcelinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd. Mahadda, of course, waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed, madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo runtii mahad leh ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolahooda nagu aaminay, ee cashuurahooda nagu aaminay. Iyagana markaa waan u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga, guda iyo dibadba. Runtii waa wax aad iyo aad looga mahdiyo. Waxay dowladda Soomaaliyeed kaligeed fulisay maaheen, waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed inay kala qayb galeen, shaqaalihii Soomaaliyeed inay kala qayb galeen, dowlad goboleedyad inay kala qayb galeen, baarlamaanka inuu kala qayb galo. Sidaa ay tahay haddana hoggaanka ay u hayeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha. Waddadan soo marnay ee deyn cafis oo soo marnay, aanu soo marnay dhaqaalaheennu inuu meel gaadho, waxaan ku tilmaamay inaan buur fuulaynay. Buurra fuuliddeedu ma fulba, midaba midday ka dheertana ka adag. Buurtaasi halka ugu sarraysa anigu waxaan ku sheegaa fadhiga qaraar qaadashada DTLNCI. Waxaa ii muuqata buurta dusheeda dad fadhiya oo ina sugayaba ii muuqataan. Weligaaba soo dagaalano daaloo fadhiiso waxaa doonta halkaa markaa timaadaa shirka la qabanaya. Haddaad ima weydo maad iman kobtaasoo shirka lagu qabanaya halkaasoo gaadh weeya. Halkii waan soo gaadhnay bishii March 22-keedii baan soo gaadhnay, shirkiina waa la qabay. Xaggeen uga kacaynaa markaa meeshan? Waxaan uga kacaynaa meesha dhaqaaluhu inuu sii adkaada ah. Wax alla waxa dowladu ku shaqayso waanad iska bixin karaysaa. Waxaad kalenaad soo amaahatay hadhow waad iska bixin karaysaa. Ilaa iyo intaad taa gaadhayso waad hooseysaa weli. Ilaa intaad taa gaadhayso meesharka ugu dambeeyana waa kaa weli. Marka buuraha yareer baa iyo isdaba yaalla. Waxaan u malaynayaa haddii la isku tashado, waanan u malaynayaa maanta Soomaaliya isku tashado. Haddii la isku tashado in 100 buurood oo kale laga gudbiyo, yaan hubaano.